بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان ملك سود دنيا دعالة كجوكتان ومرك لأي برنامج دي نيات كلا سعوتين ايرو تي في وبرنامج أنا كيه اللي دونا أرماها سياسة دا جيسكا أفريكا إيه حالات دك دقا كواسو سوكو جرو دور شوين سياسة إيه وحيا وبدان أو برشو دا وجه القبائن أو قادان برنامج كان مانتا وحن نوغو مرتيا خبير آد وين فرنتي عن شاشة دا حنو كو عسبين عبدال سودان عبدال دبركالي وقويهان وخبير وغرا وأنا أنت بدن كفالو ده أرماها سياسة ده جيس كأفريكا نقالها دخن كأيوه وهي أبو بدن أو كوه تحلقة ده ديوغو كونه الجيس كأفريكا سلطان عبد الله دبركالة وحوه كوه الله أفو بدن سيدا أفكا سوماليكا أمفريكا أفكا أف فرانسيسكا إنجليسكا عربيكا هي أفكا لو قرصون أو سن هذا ينو شيء جينين أنت كتب مدن وحكم سوري وين يا أيرو تي في يا برنامج كنا مانت عن كجاه لنا سياسة ده هي أرماها جيس كأفريكا سودو بسم الله الرحمن الرحيم ولالكي صاحبكي مرنا مدركتي ابتدي فيصل برون ادي اد بنكون هاد العنيه وسودو وهي ماركوري انيغو كفاي السنه مدركتي عزومه دي فريسي يو روغا داغا ات هاي اي مدركتي كل خبير كبدن ادغا لفتيغا جورناليست نمدا ان ولوي مدركتي سومالي بدن مدركتي نغو نغو وريغايان يعني. markan ka hadlayo reerka madaragtii aan ka dhashay ee Canfareed walaalkeedii waxaan ku leeyahay markii hore sanad wacan sanad khayr leh ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ku siiyo adiga iyo bulshada ku daawanaysa ee kugu xiran iyo umada Soomaaliyeed iyo umada reer Djibouti walaalaheena geeska Afrika oo dhan dhamaantii waad maadsantiin waan dhowahay maanta taariikhdu waa 12 bisha January London baan joogaa waan dhowahay mar labaad way yahay suldaan runtii waxa weeyaan nin khabiir ku ahaa tahay wax badan la socdo xaaladaha geeska Afrika ka socdo markay siyaasad iyo taariikh iyo bulshada noqoto marka koowaad dalka Ethiopia imika waxa ka socdo xaalado runtii cakiran waxa jira arrimo badan oo isku huursan tuhuna badan ayaa jira bal xaaladda dalka Ethiopia halkay marayso nala wadaag anaga iyo daawadayaasha soo dhawo horto aad maadsantahay in aad farta ku taagtay madaragtay experience ka iyo khabirnimada aan madaragtay aan geeska Afrika madaragtay aan wax badan ka ogaa mid baan taawta isaalaysa oo aad iyo aad madaragtay aniga aan kaga faa'iideysanay oo ku dheerahay aba aan kaga fiicanahay marka eego anigu anoona madaragtay si saareen madaragtay meer sare ee siyaasinta geeska Afrika Soomaali markaa soo qaadid reer Djibouti Ethiopia iyo Eritrea inta anigu aan ku dhaafsanay wax weyn anigu khayraadan garanaya way khayraadan la soo koray khayraadan la sheekaystay on ku baraarugay marka qofka iyo ninka garanaya khayraade wax badan oo analyze oo gunta ku jirta iyo wixii ka dambeeyo dhan buu fahmayaa inta banka ka dowlahay in wad maadsantahay aan arintay Ethiopia soo galno su'aashaadu soo arintay Ethiopia sumeen wasta in walaalkaygiyo waxaad moodaa ummada geeska gaar ahaan dadkan ka koobanahay markaan soo koobno waa Djibouti iyo Soomaaliya Ethiopia xaalad aan la marayn karin xaalad aan laga fikiri karin yey qarka u taagan tahay way waxaan ugu jeedaa on tusaale u qaadanaya Ethiopia waxaa jeclaa oo weligoodba gacanta ku haysay Mareykan iyo Yurub way Mareykan iyo Yurub maxay la aamuseen waa su'aal meesha taalla Ethiopia oo la soo weerari jiray oo la soo geli jiray Mareykan iyo Yurub saf koray geli jiray maanta maxaa aamusiyay waa ku labo Ethiopia nin kale oo quwada ku sii dhaarta oo leera Russia waya oo balwadaag ay yihiin Ethiopia diinta marti masiixiga ee orthodox leera sax Russia way dabareysa laakiin Ethiopia arinteeda qortay kula jirtaa waya waxa kale oo jira nin kale oo leera marti indhayare oo magaciisa loo yaqaan China sax oo billion and billion dollars maartay Ethiopia gashay oo isaguna aamusan
مشكلته حوية نورتو إثيوبيا محيطها ويا إثيوبيا حوية وبقول يلا 10 مليون أو مضاد بكونول كو ويا ودولة اللبعات أفريقيا مركز ضعفه نيجيريا كو حاجة بوبليشنج صح سف يعني ده جيسو ورالكي أبرونو ويا بقول يلا 10 مليون وحقدرتا دور يسديتن دغن أو كل دون ويا إثيوبيا حوين وبقول يلا 10 وحد قدرتا دور يا فرتن لقضاء أو كل دون ويا وحد قدرتا ثمان دينود أو لبنا دينود أو غبضن أيهين مسلم يا كريستن معناه تلك محا صور كهذا قاضن عيا وحك هذا قاضن عيا إثيوبيا وحيتهاي وهذاي قارح ذو يهدي بربر كنا يكون صحته هذاي ملح على قشة أنا أقول حنكون قياس كرا وأنا لا يسكت سوى صاري يمن تكو ليبيا العراق إيش يا جماعة هاد إن ماشي كله سوريا اليمن العراق ليبيا أنت هصول إسكولا داي يا أقولك ما ساتوان جير إثيوبيا ده خرحه معناته يعني... كون عيار عيار بين نقول إسا لبعض صدق كسو فولة بعد كهل يصدق أرنتان بعضهم هداسة معناته وين إن سوريا العراق ليبيا وحنا العيار بين نقول إسا إثيوبيا ده خرحه ويا طبعا كان إسا مريكن إيه يوروب إيه دويني نحن تكون هذا إيه أمسنانت إيه مالك سبحان ويا سؤال بمشى تعالى سؤال بمشى تروح وين إن رزول زارهن صوغ علي أبي أحمد سأرضك صوغ علي مرة تحكمك ويا وعها نن صبر باري لسوق كوري أو تي بي إل إف تجري أي مرة تجيبها داس مرة تيجي عندك قبتي سوق كوري ويا سدو كدافي وساق صوغ علي وكدافي رجي ماش إثيوبيا أوها مدرت أقونيان كان نمبر ون ويسقط واحد إن كا كا كالكالية نروح دافي أرتوا نكن ساكم ويمن موت نكن عويا مركو ها كورنيل أيضا إن بتسقط إثيوبيا نكن دولة كلا أوش شيء وقعد كوي يا كل جري ويا تابا كنتي إن وحي الملاجئ أيه أرما أو أركس أو دور عجوجتة بنان كلو تورو أو أبي الرصاص عرو أرما رج مدح أرما أو كم ديهين لانشوليتا إن جنرال مارتي إن جمال قلتشو إن جوار محمد إن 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 الشمال سب أبيسي إن لما ما جرسا رج بدن أو أرما أو نكن داف صنع يا بوسك قبل لها رجي والله قطوري نكن بالسوق لي أو نكن مركي هربا دولة دمير الزناوي وزير لقد دقي مركي دمبا وسوق لي استفرلا دي سالم رزول داري دي سالم وزير لقد دقي أو لكرسيني مركي تارجت باجري تارجت كجري محوها والله أنو حكا سوق هذي لبا حلوفا كسوق هذي ويا أردونا إني توبية بلبريان أو لكالا ديرو تاسن لوغو تلق لي إن صوماليا نيدانا لكالا ديرو جدارنا كواي سمارت إن كينيا لكالا ديرو سودان لكالا ديرو معناته حويا فكر باج جلالي ليهي فردقي مارت كونيا السقال بقول سديتن كي يشنتي برلين لوغو صحيحي مارت بوردر كمارت إيو المحالة را بوردر كمحالة غرا في صومالي حدود دا حدود دا حدود دا إلا جيحي لو جيحي مدرد قوميسي إلا بربريو لا إيالا دونايا ويا وحبها السعون لا وقومي دا مدرد تي اسكو جيري وآبيه يها ووالالها يو مدرد تي بوردر كلا شاقة قوميسي وكلا وبرلين لو كالقات ويا ما فكر رضا ماشي سايستا تاس أو البربريو السعون ويدا أو إن البربريو لا دونايا إيو كو مرت كل ورا ورحلوا روا دار أو ت أفريقيا نيون أطالة ويونيت نيشن كو أطالة أرجع دا صح مركا حدود دا سلوك باب إكرا أنا جو حيقوم موقتها أنوار كايا
نيجيريا مرة دي أن لقلي كرين أو نيجيريا نقطة مرة توح مرة تي إن كسي خطر سن إثيوبيا أو ميلا بدن أو كدر دولوشن أي إثيوبيا مرة تي سلك كويسو نيجيريا مرة دم يدنا مرة تي قبل كت هاجن مرة تي إثيوبيا نيجيريا نوي كجيران مرة إثيوبيا وين لك هلا درا أو لك رحيا مرة مدبع عجيب أو هذا اللي يرون دافي oo madax madaxayn laga shadaa ee to mareekanka oo la garanayo oo saaxiibkii ugu dheeraa ee Ethiopia inuu madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqo uu ka raamartay madaxweyne Sisi oo warniyo maartay orod maartay in meeshi maartay biyo xareenti orod qaxiyo burburi waa hadal cajiib ah waa hadal cajiib ah taas maxay ku tusaysa sa miyo Ethiopia iyo mareekan waxba meelba meelba wax ka wax maratay ay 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 ka xidantahay oo kala furmay waxba kala furmay marka waxaad moodaa anigu markaan arkayo Sudan oo dagaal u hameystay hamid u qaatay in Ethiopia dagaal ku qaado oo gudeedii soo gashay aan waanu imanayna Sudan adoo raali ka ma goyn geysi lama gaga Sudan iyo dagaalka Ethiopia aanu imanayna waxaan rabnaa inay bulshada fahmaan xaaladda maanta Ethiopia ka taagan waanu soo socdaa waanu soo socdaa xaaladda ku soo dhawow may wanu soo socda line kan qaadanaya line kan qaadanay waxa weyn in maxaa ku kalifay in Sudan maanta oo u gashay Ethiopia ay dagaal caad ugu qaado waa koow sax maxaa ku kalifay in Abiy inuu Tigray uu burburiyo way laba intuna burburin Tigray waxaad ogaatiin Abiy markuu soo galay oo xukunka qabsaday lekin si aan caadi ahayn ba markiiba loo magacaabay in Nobel Prize way oo nabadgelya ismale isagoo ra'iisul wasaara oo aan sideed bulood aan gaarin yaa Nobel Prize madax loo geliyay way waa soo nashtala taa markan soo dhaafo isagu markuu ra'iisul wasaara noqday weed ogeyd gumaadkii ka dhacay maartay Oromiya Soomaali marka laga soo qaado maartay halka ay maartay ii sheeg muxuu aha in border kimaartay Kenya ii sheeg meeshii moo yaal marka laga soo qaado ilaahay baabila ilaahay dirdhabe gumaadkii dhacay waa la garanayaa way mareekan kama hadal yurumna kama hadal abiyana ra'iisul wasaaraha gumaadkii ka socday maratay amhaara iyo tigree eto yurum kama hadal gumaadkii ka socday binishanguul iyo oromo iyo amhaara yurub iyo mareekan kama hadal macnaheedu waxaad moodaa marka uu abiy maratay u dhaar dhaaranayo tigray uu leeyahay tigray waan burburinayaa ee waan soo qabanayaa oo ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay madaxda Tigray oo dhan maartay waan xidhaayaa oo xabsi baan geynayaa oo baarlamaanka soo geliyo macnaato ninkan waa la sii riixay waa la waday ina inta soo dhan Yurubna way ka aamustay Mareykan way ka aamustay Afrikana maartay ruwayada loo boodbooday yaan arkaynin aragada way taa markaas qolada Tigray ee Tigray ee TPLF wax u joogay aba u haray horta ma jirin wadiga arkaa imaartay Abiy oo bil walba maartay laba jeer maartay casmara ka dagaayay ee isaasa 4 oo ay soo maray arag ciyaar ba socotay Tigreena way ogaayeen Tibelefna way ogaayeen in lagu soo socdo marka macnaheedu waxaad moodaa in lagu qasbay Tigre in ay maartay falka ay geysatay maartay ciidanka dalkeeda jooga magaalada Mekele inay halka ka qaato waxaad moodaa in cabsida lagu qabsado oo chance aan la siin loo galiyay waan gartay taa baana keentay sababtoo ah Abiy kuz oo dagaalka ku qaado uu madaxa la gala Tigray yaa la rabay marka waxa la yimaad miyo meel kastaba mar TPLF iyo Tigray ka soo xig ilaahay korontadi ilaahay mar telefoonadi ilaahay baananki ilaahay caafimaadki macnaheedu ragi waxa la galiyay ee sida maarta bisad maarta guri lagu soo xiray oo sidoo meel ka baxay sidoo meel ka baxay markaa weydiiyay dadaa ku soo boodaysa horta Ethiopia halka bay maanta maraysaa maxaa jira marka aniga waxay cadaatay in laba xulufo ay haystaan baan kuu sheegay qolo doonaysa in la burburiyo xuduudii maarata Afrika sababtu waxay ogaataa Ethiopia markay burburto hadday burburto ilaahay kama baryayee waa wax aan maarata aan madaxayga aan gelinay laakiin aan garanayo dibta soo socota waad garanaysaa Rwanda waxay ka dhacay Kigali Soomaa hal milyan baa laga hadlay Soomaa oo dhimashada oo gumaada sax de boqol iyo labaatan milyan
oo sideed madaxweyne dhaqana oo dhowr iyo afartan afar oo dhowr iyo toban diinooda waa imaajinaysan kartaa waxa iman kara ma garad arrintaas markaas anugu waxaan aan focuska saarayaa waxa weeyaan labada xulufo ee dowladood meeshan quwada xoogla ku jira waniga kuu sheegay ee aan markaan in yar dib u raaco hadal uu ku hadlay yamamoto ninkii safiirkii u joogay maraykanka ee xamar joogay abaarimaha soomaaliya ku qaabilsanaa hadal baa marka soo baxay uu yiri maaragtay afrika waxaan doonaynaa inay wax badan iska bedelaan oo soomaaliya marka sheekada soomaaliya markaan arko ee federalismka la galayo iyo dowladaha maaratay stateka maarata loo kala qaybiyay iyo halka maaratay layska gali laa iyo jabuuti oo 4.5 soo gashay waxaad moodaa waxaan imika aan sheegayn in arkayno etoobiya inay ku socoto soomaaliya inay ku socoto eritriya iyo kenya adigu waxbaa socdaa waan gartay su-aashu marka waxa weeyaan arrinta etoobiya xaggee maanta wax marayaan waxay maanta maraysaa meeshii ugu xumayd ugu xumayd oo taabana keentay inay maraykan iyo yurub iyo china iyo russia ay aamusnaan ku jiraanay afka qasadeen taa maxaan ku darayaa aniga maanta ka hadlaya lahaa ninkii abi axmed ra-iisul wasaarihii dalka maxaa dhacay toban kambari muxuu la aamusay toban kambari abi axmed ra-iisul etoobiya lama arag kow labo waxa arrintaas maarata inay khatar ku tahay etoobiya oo ina khatartay waxa weeyaan madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta oo etoobiya soo gala hadday tahay ciid muslimka oo hadday noqoto ciiddii iyo hadday noqoto rabadaankii iyo hadday tahay diinta gaalada noqoto christmas iyo happy new year ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kasta wuxuu oran jiray hambalyo u diraya ummadda abi axmed lama maqal lamana arag christmaska etoobiya dowladda ummadda etoobiyana waa la ogyahay christmaska madaragta xaggay ka taagan tahay muu hadal waxna ma jirin arrintaas waa arrin khatarteeda le anugu waa fahamsanahay su-aashaa waan weydiinayaa laakiin aniga wararkaan hayo ay soo gaadha waxaa la yidhi odagu wuu bukaa oo aad buu xanuunsan yahay anigu xanuunka waxaan u haystaa inay arrintu ay intaas kasii xun tahay laba kalaan ku darayaa laba nin oo generaaladii maaratay safkooda ku jira maaratay tv-ga iyo newspaperka iyo social mediaga labadii janin ee ciidamada waday tigraay iyagana warkooga waa la waayey dhowr kambari toddobaadkan fiishka waa laga saaray mid kaloo saddexaad jananka maaragtay ciidanka dagaalada ku jira ee layraa maaragtay in brahanu maaragtay julla iyo delegation xoog leh oo quwad leh oo militaria muxuu kasoo doonay shalay maana daratol muxuu kasoo doonay jabuuti waxbaa jira marka su-aashu waxa weeyaan walaalkaygiyow ummadda soomaaliyeed waxaan doonaya inaan ku baraarujiyo khatarta etoobiya iyo maarata markaan arka barkood sacabka alla etoobiya way gubanaysaa ha burburto waxayna fahmayn burburka etoobiya xagga uu taagan yahay anugu waxaan ku qiyaasay inuu yahay nuclearka maarata baaba ummadda aadan oo baabahaysa sababtu waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa maaragtay etoobiya hubka yaala hubka yaala kreat aakaha iyo ka ugu yara yaala waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70 milyan oo huba 70 milyan oo huba iska daa boombooyinka iyo waxoo dhan iska daa madaragtay waxa terorist iyo waxa kale ee la soo gelinayo dalalka carabta iyo meelaba waxa weyaan hadday raas iyo waxaas hadday etoobiya soo galaan yaa ka saari kara ilaahay mayna qof ka saari kara ma jiro mafikiri kartaa maaratay intay leeg tahay ya waa gartay marka waxa walaalkaygiyo etoobiya waxay ku jirtaa waa burbur sababto mid kalean kugu daraya yaa badbaadin kara etoobiya ilahay kasta kow analyskaga horaan ku sheegay waxay ogaataa maanta xulufada maaragtay aabiya uu qaatay milishiyanka iyo dagaalka lagu qaaday tigray ee lagu burburinayo sacabka la tumaayo oy qoloyinkan amxaaradu ay maaragtay ay safkooda ku jiraan waa khalad iyo dhib la geliyey abi uu madaxa kula jiro kow laakiin mid baa see jirta amxaaro aan maaratay aan laga fiirsanayn meelaha etoobiya o dhan markaad eegtid qolo amxaaro jecel ma jirto
قلو أما حارج جعل مجرتو أو قلو والب واحد واحد تبان عيسا أما حارة نبتابو يجيسي أنا قا إي أووغي إي أصل خيبة مركا معناه تحوين أما حارة ما نبتا إكو عيان مارتي تقرأي إي بربرك إكو عيان موغو بروت هولتا كل عيسا إيكا إني تتقرأي بقول كيبا طبان أيكن أي دافس اوكي وانكرت او غوندر غوندر يا باردر انت لو تغو هلكا لبربرنا تابا انا كانيسا ان ما انت السودان او دغال كسو قاد امحاره او يوسوت دنا غوندر يا مثل ان ما انت كنت بين بيحرنك اي دونيس ما انت مصر يا السودان اني بربريان تاسنا هو شيكر ما قرت وان وان ان ميت سو قالو مارك اوكي كسو دغو سي ان برنامج قيبها كلو غلنو سيده ما انت لو دوين كرا اها سي لو دوين كرا waye anigu analyze kaga markaan eegay chance ka ugu dambeeya ay Ethiopia leedahay horena waan u sheegay waa amxaare oo gacanta fadhiisa dibta maanta socoto weeyaan dabada waxa ka wada waa amxaare koob amxaare oo tira ina Ethiopia lagu sheegayo waxay ka koobantay magaca la Abyssinia Abyssinia waa ay labada qof ee Abyssinia la yiraa ee asaasay Ethiopia nimada la sheegayo waa tigray iyo amxaara macnaheedu tigray haduu burburo amxaarna haduu burburo Ethiopia ma jirto waa fikir kartaa Soomaa marka amxaara maanta maxaa looga baahan yahay tigray haday maanta ay ku faanayso inay burburiso de waxa weeyaan gacanteeda bidixday gubtay ay goysay maxaa marka amxaara looga baahan yahay inay gacanta fadhiiso oo ay tiraa waan khaldamay inqirta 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 oo u taagto umada Ethiopia dhan afar Soomaali Oromo Binishangul Wellega Ethiopia dhan inay amxaarta khald baan galnay khald baan ku jirin waa lana galiyay Ilaahay baan khaldimine ee waxaan leenahay walaaladay Tigreeyo walaaladay Soomaaliye afaray qolo walbay na saamaxo Ilaahay daa taqantiin aan joojino dhiga socda meel buu ku socdaa magar يا مركا قبان كرا تشانس كوايو تيغريرا ماها ام خارنا ماها سومالنا ماها عفنا ماها قوميه دا كلا اي مانتا ايتوبيا قبان كرتا اي ببلكه توايو وا اورومو اورومو ايادو نمبر 1 وا اومدا قوميه دوغ بدل ايتوبيا عيدنا وهستا خوغنا وو جيرا لامبيد بي اورومو مركا ربتا in doon samartayne oromo marti ay dowlad noqoto oo Ethiopia ka baxad macnaheedu waxa weeyaan waa in doonaysa in Ethiopia ay burburto laakiin taasi aniga oo jecel in ay afar dowlad noqoto Soomaali dowlad noqoto oromo dowlad noqoto ana oo jecel haddana burburka ka dambeeyaan garanaya waye oromo markaas haday qolada madaragtay nabadoonka Ethiopia qabanaysa ee federalismka ogol ee qoomiyadka sabab madax banaani u doonaysa walaalnimo u doonaysa laakiin united lagu noqonayo sharing power ka adsoba waa mid kale ee Ethiopia ku bilaabayso oromana ay qaban kareys ay oromana ay qaban kareys su'aalka kuma hada waya oromay ay qaban kara dhowr nin baa jira lancholeta madaxweyni hore oo nalefta kow waxa jira madaxtay jawaar maxamed labo waxa jira lama mangarsa magar saddexdanin way qaban karaan dalkana way badbaadin karaan waa diin nasiib lagu galo inta kale Ilaahay baale aan ku wadno wayahay in adbal ma sadaa si fiican ayaad u qaada dhigtay waynu ka sii gudbinaa dhinaca Ethiopia qaybaheena dambe barnaamijka aynu ku soo casuumi doono aqoonyaha Sultan Abdalla Dabarkaale ayaanu ka sii wadno mudane waxaanu gudbeynaa maadaama aanu Geeska Afrika waanu ka hadlayna dhinaca dalka Djibouti dalka Djibouti dhawaan waxa la filayaa inuu doorasho ka qabsoonto marsanad ayuu ku soo noqday ayuu doonayaa inuu u ordo xilka madaxtinimada madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle doorashadaasi iyo arrimaha ku gadaaman iyo waxyaabaha u sahlay mar walba inuu mudan Ismaaciil Umar Geelle soo noqdo waa maxabaas leedahay soo koobiyo soo dhawo markale in wad mahadsantay walaal in waan dhowahay in waxaad moodaa arrimaha Djibouti focus ka hadlay jarbo xala saara اسماعيل عمر قال لي اسماعيل عمر قال لي اسماعيل عمر قال لي ورتا وحدو قالتا ان ورالكي ابرونو
horta farkigaa wax ma qabato waa garte soomaalidu maxay ku maamaadaa wixii xun oo dhanba maxaa la yihaa xaawaale horta meesha ruwaayad baa ka socota ruwaayad markaan maaragtay anigu si run aan u hadlaa maogti sax aniga waxaa laygu yaqaanaa waxaan miiska hoostiisa geliya maaha sababto labada bulshadood ee ka kooban jibuuti canfar iyo soomaali labadaa baan ka dhashay anigu marka labadaba anigu maaragtay ninka kaleetae runta u sheegaan ka mid ah horta maaragtay dhibta jibuuti ka socota maaha maaragtay ismaaciil cumar geele maaha waa loo dhan yahay waa abtaaladay benesrun xogeen ismaaciil cumar geele wuxuu yahayna waan garanaynaa wuxuu ka yimidana waan garanaynaa wax walba waan wala garanaynaa laakiin ragga beenta isku sheegaaya waa laba mid bay ismaaciil kula dagaatamayaan in ay kursiga ka qaataan ismaaciil oo halkaa kasii wadaan ciyaarta ha eeg baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi ismaaciil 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 kalgacaylka ismaaciil u qaban waan yaabsanahay maxay ku dhacday 3-4 sinnadood ya magaalo yaroo jibuuti la yaraa oo 800,000 ka yar ya oy reer kaleeta haystaan ya wax laga qaadi kari waayo taas maskaxgal maaha marka waxa weyaan anigu mid baan arkayaa horta jibuuti 95% waxay ku xidhantahy waa etoobiya etoobiya waxaad ogaataa ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ballanqaadka iyo waxay iyo qorshe ay samaynayeen oo dhan isaga ismaaciil cumar geele niho waxaa kasoo dhexgalay arrinta ilaahay baa kasoo dhexgashay wax badan baa lagu heshiiyey oy abiy iyo ismaaciil cumar geele iyo isaas afaworki ay ku heshiiyeen hadday noqoto etoobiya hadday noqoto jibuuti iyo hadday noqoto soomaaliyaba lakiin tii ilaahay baa kasoo gashay oo ninkii abiye ilaahay meel buu ku saliday marka ninka imika bilaa aabaa ee shalay tuule markuu mele zanawi markuu halgamay markuu dhintay mele zanawi ninkii ooyaya ereborka markuu soo degay ismaaciil cumar geele ooyayala walaalkaygii adduunka yaa dhintay walaalkaygii adduunkaa dhintay ee kadibna maaragtay 1,000,000 dollar siiyey abaalgud lagu dhisayo museumka magaca maaragtay mele zanawi bal arag baan kugu dhaanaya kiibaa maanta tigre baabinaya oo abiy axmed kale miyow tigree wala baabi wala googo intuu meesha ku haya jibuutina gacantuu kaga rida abiye horta ismaaciil cumar geele waa kaa in daraad hore mangist haalemarin markuu maaragtay madaxweyne ahaa de waxa weyaan tigree iyo eritreas intuu gumaaday uu u dhiibayo mangist haalemarin tira male wadigii arkaya soomaaliya oo 770 dagaal kula jirta maaragtay in etoobiya oo soomaali galbeed oo canfartii ay goysay dariiqii casab iyo adisaba maaragtay saadka uga soo maraya de jibuuti baa maaragtay galiilu maraya maaragtay saadk iyo galaafi waa jibuuti oo markaa xurmadeed madaxa la gashay macnaato horta ismaaciil cumar geele horta waa kaa waa danayste diin iyo milladiisoo dhan halkaa muxuu qaataa muxuu qandaraas ku qaataa waana nin lagu shaqaysa horta mid ogow ismaaciil cumar geele meesha ma fadhiye waa shaqaale dowladaha ku shaqaysta inaga wax cadeyna ma hayno inuu shaqaale yahay haddaad adigu wax cadeyna u hayso cadeyna wsa haa inagu wax cadeyna ma hayno inuu shaqaale waxaan ognahay inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda maya waa iska indhatiraysaana kuu sheegaya dhegayso aya for burefka carta marka lagu sameeyo ma wanaag soco soomaaliya mise waa burbur may waan u imanayna kaasi mudane kaasi waan u imanayna ka jawaab kuwa waa burbur wanaag maaha mid labaad baan ku sheegaya 2008 markay etoobiya markay ay muqdisho soo galaysay oy soomaali maaragtay 20,000 oo soomaaliya ku baabaysay ma dowlad baa ka dambaysa mise yaa ka dambeya ismaaciil cumar geele ma ka hadlay ma ka hadlay maya ya may way maanta muxuu uga hadlaya tigray uu leha tigray hala baabiyo raggaa la soo qabto ona baabiyo way muxuu soomaali uga hadli waayey arrin meesha taala soma marka waxa weyn
من كلام كان أقول شجع يا أن كل أحمد دولة كذا بيا هذا مدحونا أنا مدحونا ما يصير أنا حنا يسمار تنين مرتين ومدة جبتي مرتين دعي دورشنا معنا ولدي ما مرت صعب إنه حلا إيه وحنا كل شجع يا شلا مركز هالك مدحونا فرانسيس كماكرون جبتي سودري كبح هاي مرت أب هاي أدي سوا نروح كل واقع حسوسي صح نروح كل واقع شيء مكرون هشيس بو تربية لا سوق عليه أرماها كسر لازم بضعها ينو كعوية إذا ماذا بضع أردها سوق لها هذي هو سيرو مارتي عجيب وهذا الحوري وحنو سمعنا يا إثيوبيا أيضا كبضع أفريقيا وقصر يا نو سمعنا يا وصح وإثيوبيا بلا برا وصح يا أنا هذا ومدحونا فرنسيسا صح حقيقة لو والله مارك توبي ما بوساسو مس بربرة مس مارك اسمايو مس مقدوش الله والله هذا ما حاجة من كذا شيء توبي إني سومالي أمين السيف هل كا قال كده وامايا ماشي الله صعد وماشي المارت قاعد خلقونا يا مارتي إيه باب بعضي إيه ما قاعد اللي رجوت وفرنسيسكو سمايي عدم ما كان لنا موت ما كان لنا مارتي نيكا نو هذا الشيء جاي ماشي كشغل سه أنا عدم ما كنت أبصنا يا ما قالت؟ كسره. أنت يبغوا لنا شيء من هينا إنه اسمه عمر جلي هاي شغالة مرت الدولة ليش شيء يا؟ متبقى كتوسة يا لايبان كوداري. حقال على تنين مرت دول كيسي دولة سامرت كم بيعتنا يبينا يا هبنا يا مالنبا. حقال كانت. نكا من مدحونا كتوسة ما كتى لايبان كوداري. مدحونا ما. He is a mafia guy. ماشو أنا هذا الكلام اللي بمرت الساعة دانا وش هذا يا أنا وحب كلام قرصين نيو وحويان الصومالي إنكو رواية بتغنتين صومالي دون هذا قرنا يا خاتلك دلاجي بيجعبي أو أنت سو أمد جماري يا الله هو أنت الله إله يو جنة ذكى الله إله يو أكون حريصه الله إله يو ورني أورت محاتي نورت يا أمدي هاي الصومالي وحن ودينا يا جورمت فيودي هنا جورمت مرتاد والنتين والسؤال ماشي صار نكم مركو دلاية هاي نكم مركو دلاية وما ذن تاسو وما ذن وجماعي يا هي لا مركا أتما هذا ما حد لا ورد السماء إلا وجنة جيم حلوة تاسو وتاسو غير مال وبلاد كنا بكرة حيسا ينقفك لا ما أنا مركا ورنتو ومن بلاد كنا حيسا سلطان سؤال عظيم ما هتصن سيان قيادة هتبي برنامج كوسي قالنا إن أريمها دور صدى أي مك سوف ولا أريت أصلاً أرد متى متى ما خوشة أريمها دور صدى خوشة قاين أيه نيو ورك أنا هيو يو أريمها ما هتصن لص عجوت أنا جو واحد عن سارة يا إنتروجيشن محل وراء في سومالي إنتروجيشن صح سؤال خصوصا سؤال شو حوين نيو أنك إثيوبيا إثيوبيا تبغى نقواتها. وياه. مركزير كيسد غير كليرا إن كذا شيء عفر إيه الصومالي أو عيسى دجالنا الصعدة. وحلوة توا دجالو إسكو صوت رعية أو فوكس كوي هاي جيبوتي. إن لقى قبل هنتان كوشة جاية. ما قرأت. وياه. محاينة تاسكوسي صعدة. إنه عمر جيل أنا قدم بيا محونه قدم بيا برشر وعيسى كهستو وعيسى وجوان كجاري إنه ماشي كتوره وانو عيسى ملك الوعية يا الصومالي سدول وعينا يا وانو عفرنا دين عكس وقلا وانو دين عكنا عيسى كس وقلا والله بس كبد سدول عيار الجريمة بقول كيس النضبة عيار تلك على قصي وضع تبغى عوين برشر كسر هيستا وعوين وابري جانيوري وناي February, March, April. April mu doorashada galaya. Laba bilood kale waa inuu maratay oo ruwayada ciyaarta iyo durmaanka uu tumaa, laakiin waa inuu si nabadgelyo ah ku hela. Waa day Ethiopia si jirtan ku dhigaya. Waa day Ethiopia ay si jirto. Haddana si jirin saacadama qaadanay soo dooday. Waxaan ku leeyahay maratay waa ciyaartu maratay Djibouti waa sheegaysaa ilaa Muqdisho la isla kacaya. Way. Ilaa Muqdisho la isla kacaya. Marka aan ku sheego marka doorashadan ku sheegaya. Way. لكن دورشة إني أمد جوتي أين ربين وقرنا يا محورة ومركة وحورة رواية وسمينة
هيو أي قرشة هو ذا رج معارض كشيعة أو بنان كجوجا يجود جوجا أو بقول كبا سجاشن إيشنيين أو قبيل كعيسى كسوجيدا وعجيب محله ويجد برسي محله ويساق محله ويع محل معي نقطة شن ت معارض يالك عن فرد وحين لا يبغون كدري برك وشن أبتياله يو عيسى يو من كريه تو ما درت أو عفرة أو معارض كشيعة يا جبوت جوجا يا بنان كبا يا بنان يا مثل كلو بنان كجوجا اللي رمارتي محمد كدعمي وقت أنت كلو ولا عيسى وأبتياله بين بالو كشيعة يا محاجر مركز إنه عمر قيل محوربا وحوربا ودوان وركع عن هيو قرت دور نمبا جبوت كلايا صح وعدانا وأنو عن وركو أن ستوس أنا ورس عضو وجبوت وركا كلايا وودو ما تسمعي عمر قيل أو وان وان تنو صحته كو وابتقي دار عن الفرح بارتيق إلى إمرتي كو جبوت وقلايا يا كرو قلايا محمد كدعمنا كنا ذا كنا وقلايا أكل فروت باني هيو دقال بان صو وضايو كنا هم وضا وايد أصلا وايد ماتي لبا صدح عبد الرحمن بورينيكا جن عصان وسقم وقلايا صحيح يا جري ما قرأت عرورتي سويشي سي شركة دي سبب وضعنا أجوتي والله فصحي ما قرأت وانا صو قلايا محلو صو قلنا يا مرك وحلو صو قلنا يا الروايد كصعتها وحويان كوهرت مرت امرتي بارتيج دار عم فرح والله فصح يا هو لجاليزية بلا قد قايا حق الدولد أرغدا صح كدبنا وحال ليه امرديو كقايب قلمان الدور الشرع او لصو ديقا ماشا ما قرد إن كدبنا اسماعيل المرقيل دوان بحوك الواقايا إن أنا قوم مدحونا جيبوتي دباتها صعوتة ونركايا جيس كدباتها كصعوتة وحن كباقايا اونا دوانا دقيسينا اون ومدر الجيبوتي بنانكي قدابا شاقايا عفيس بان بحيي وأن عفية معارضة رقي عاية رقي دلاية وأن عفية ولا الوان سايحي ذكرتين وخلفتين سامح باتيني صغرة ملا صغرة ملا صغرة شكرا لو سعود وحكا لما عنفر سيلس خيلة ليا أرقدا عنفر سيلس خيلة ليا وحوين مركا محايا لنا وحايا لنا إن كو صغرة إن دولد وحان سمين إن ترانزيشن أبا قروب بلليه مارك ورقيو إن أر ترانزيشن السمية أو جبوتي صغرة إن عمر قيلين وقولي هاي إن عمر قيلين مارك دور الشغل وقال هيا ونقل يا مدحويني سيدة عادقة هاي مارك بس لبس نوم بجوغة هيا لبس نوم بجوغة هيا إن لبس نوم وحو نسا هيا دولد مارتين لودين هاي أو ترانزيشن يا صغرة دولد waxaa soo galay maartii magciisi in ii sheeg muxuu aha in daan ahmed faarax waxaa soo galay kara boora soo galay kara waxaa soo galay oo maartii halkan aan ka shaacinaya oo aan arkaya waliba laba nin oo akhwaan oo maartii oo asxaab diina oo ay kamid yihiin maartii walaalkii maartii in god shaq iyo shaad rahman bashir hagee loo dhiibaya waxa loo dhiibaya qaybta maartii waafaqay diinta loo dhiibaya oo ismaaciil umar geele taa maxay ku tusaysaa shalay wadiga malqay god markuu hadlay cha god waayo waxaan barxad god ninkii ugu jecelay ugu dambeeyay u ahaa ee maarta xagga diinta aan aad ugu jecelaa laakiin waxaan ka naxay markuu soo fariistay meesha uu yiri ismaaciil umar geelo aabaa tahay madaxweyno waa lagu jecel yahay niyo kursiga iska kac niyo waxaan hadalladu ku hadlo dhan waxaan arkay anigu maartay ragii gada bursi iyo ragii cafareed ragii ciise ragii maartay aan arkay ummadu ismaaciil umar geele uu gumaaday caruurtii hooyooyinkii aabayaashii oo jooga oo nool markay marqayaan sheekh abdurrahmaan god oo madarta in umar geele madaxan ku salaaxayna waan ku dhukanayna aaba lagu iimanaya tala lagu iimanaya walaalkayga iska daadag aniga waxaan ku leeyahay hadalas aad baan u dhuuxay aad baan u dhuuxay waxaan maxaa keenay maanta in shalay god markuu wuxuu ku hadlay iyo maanta way kala duwayeen god shalay tala muxuuha mucaarad aan arkaynay oo taliska laba dariiq bay ahayd waa arbax aba ummadda kuu kacaysa labadaabahayd
maxaa keenay goob inuu markaa ka dhigo maaratay ismaaciil cumar geele aabaha berito la siyaarinayo anugu mid baan ogahay marka laba mid baan ogahay marka laba mid baan ogahay in ay rag samaroona iyo rag kale oo dowladda ku jira in good la geliyey kow oo layidhi odagu wuu daalsan yahay odagu waxba u ogol yahay odagu wuu ka daadegayaa laakiin wuxuu rabaa dariiq loo furo oo ummadda maarata laysku keeno goodow adigana waa lagu jecel yahay goodow adigana waa lagu jecel yahay marka goodow odaga waxaad ka tiraahdaa hadallada ku hadal sidaa ku hadal odagana waxaad tustaa inuu boqor yahay inuu aabe yahay in la jecel yahay oo britol hadduu ka daadegana madaxa loo saxaaxayo oo soomaaliya oo dhan imanayso oo la dhukanay aragad goob wuu sameeyey arrintii arrintii wuu dhaqima ani maanta maxay tusaysaa tu aba good waa la geliyey oo waa la khalday oo hadalkiisa la doonayay in la tuso inuu ismaaciil cumar geele jecel yahay uun waxba ka qabin isagoo dhigac baaya labo in good loo diyaariyey inuu noqdo dowladda soo socoto uu wasiir noqonayo ma garta marka niyow ruwaayaddu way socotaa waxaasoo dhanna way socdaan marka reer jabuuti in mid baa madaragtay aan maaragtay laga sabata baxay ciise intuu iska dhega tiraya canfar ciise abtaalada intay leeyihin canfar ma jirto canfarna madaxweyne ma noqon karto canfarna dalka kama tirsano waxaan ku leeyahay madaragtay abtaaladay waxa weyaan khalad dhib iyo dhibaato yaa madaxa loo geliyey wayna ku socdaan hadday noqoto city hadday noqoto somaliland iyo hadday noqoto jabuuti an waxaan kaloo ogahay weliba dagaalo kale oo lasoo wado hadday noqoto ciise iyo gadabuursi oo somaliland iyo sahalta la sheegayo xaggaayo somaliland oo la diyaariyey laakiin maxaa kasoo dhex galay arrinta etoobiya soo dhex gashay arrinta etoobiya wax badan bay joojisay mogt wax badan bay joojisay abiy axmed burburka uu madaxa la galay wax badan oo soomaaliya kusoo socday oo jabuuti kusoo socday yay joojisay marka taa waxaan uga jeedaa burburku madaxu nagu soo hayaa nagama dheero marka anwaalkan waxaan ku baaqi lahaa oon si toos kagu baaqi lahaa anigoo weligiiba maaragtay ciisiya cafaranta u sheegay abtaalada ciisow dib iskugu noqdo bal cafar xaggaad ku ogtiin soo caddeeya sheekadii nuheede ismaaciil baan meesha ka saaraynaa oo daaf baan dhigaynaa tx baan dhigaynaa hebel baan dhigaynaa cafarna maaragtay dabadhilif bay noqonaysaa arrintaas timir laf baa ku jirta waayahay suldaan cabdalla dabarkaale waqti dheer baan ku jirnay barnaamijkeenii waa gabagabo waxaan doonaynaa barnaamijyada noocan waanu badin doonaa insha allah barnaamijkaaga wax laga xiiso go'aya ma aha waxaan rabaa inaan hal kelmad kaa weydiiyo innagoo qaybta dambe kusoo qaadan doono arrimaha soomaaliya doorashadeeda iyo arrimaha ma gelayna laakiin waxaa jira dad soomaaliya dhibaato badan ku wada bal dadkaasi gacansaarna la leh nidaamyada geeska afrika ka jiro dadkaasi haddaad carbaabi karto si aan barnaamijka usoo gulaananno kusoo dhawa mar saddexaad waa tala fiican anigu markaan hadlayo markaan meel soo qaadanayo waxaan goobjoog waabaan ka hadlaa soo dhawow waxaan ogaan ka hadlaa ee waa la yiriyo saaba hayd kama hadli saddex nin baan kuusoo qaadanayaa afar nin baan kuusoo qaadanayaa afarta nin laba nin waa dhulbahante qabiilka dhulbahante kasoo jeedaan nina waa gadabursi oo anadeerka